إله مهذا سبحانه وتعالى وحن ما هذا يقول لنا يبقى شدا تيم كان يورك إيسي فنج وإيجارة وهذا سنتهين وأنا يسود ويني وحن ما لينا هذا الله أيات جرجر هذا كو كقصي أنوف دسي جرجر كاسو كي خرة أنت يلا أكا كوفنا وده ده دي معلمين تاعها أما مشايخ تي مدرسيها يدكسي هذا لقى حرة الله قد يقد يدد ويني هو أسقنا أنت أصوف دسي هذا ما أنت وحنا هذا أبو فرح سنا مستشفى كان أنجو منه ده هو الآن بان إهن على أبو فرح بدن جاري كان هذا جاري يرمى أها على أبو تنو صارنا أنا كان نو كنت وأكون ما حد سنا ثم تمر كان واحد لو سمعت واحد ترى نقول بوحي وقلو أيا لو جدية هذه وحاتها قفك وقت كستنا قرب تاجر ووحك استا وصف كنت أهان نلسو ترسو روح قفك نقرب تاجر وانكم حسنتا هذا إن شاء الله وحان رجينا هنا وحلا وحي نجا واحد أن واحد بدنتا واحد إجارة أدي أدي بدنتا تيكو قد أنك حد لها وعمدن هسبتال تاسنا وحان أركا إنا أدقى قراتة وداون نقف فلان أدنو كنت يقول دوام كم هذا نينا ما له رت تختارين تمر كأنك تغين كم أنتم بين أنو إيمان الأحداث دي بدن بانا قبصة أسا أهاتة يقول دوام نسوا قرمة تختارين أنو لك يعني هذا واحد نجم مغنا داوي داوي دين وأدنو كنت وأدم حسن تا وأكو دوي نينا إلهي نهكو قرقرو إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وعن السلام مرتين شرف صالح إن بيدا أنت لا صعوت أيضا السلام عليكم ما يقدر بدن الله صامري يقدر بدن يا الله صامري ما ذح بدن واجرته وحنا صوب وقنا من حاجته ما ذن كل جيت مرك استعبا رياشين نوع كستعبا هاد بدنا نقول درنا بعد ده بدن آه تعال كأنت ها آه ده نقول ما ذعلنا هنا ما نفر حد وين وي آه تما جاي كأنت نقول وين دهوا مثلا نتك أحمد جرا لولي كارس تك أحمد جرا وعورن جابها ونقطة قف كده تانجي نوك هنا هذا هو ما دعينه أنا ودعينه بدك كله معني شيء جا أسبتال كان أسبتال كان إيه استور مالها دابا الله دعوه استور مالها دابا الله دعوه دابا ده مال استور هذا الله دعوه مالها إيه نعم قالت جيسنا إيه نو عندك أنا إيه نمو جي أما قالت عندك أنا إيه نمو جي كامتك آه ما هيش isbitaal ma wax u leeyo male meel daal uu aaminay maaha waxa loo aaminay ma jiro ee hadda arki doon hadda daawada meel la qaadi male waxaan ka codsanaa tafadal marab soo inoo qorto anoo la sestor dawla kaantig maxaa maqlis wala kaanta ku shaqale waxa urday meel ka saxay keenay maamadan way wax dhinacan kaabtana soo galo walaalna hata xanjana alla ka dhige mid kale martan sharaf tale maamada raacde kama santiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتاتو. ومهسنتين مرتدى شرفت له. يوم مع ماذا بقى؟ لبفرب بدن عصام مرنى وعصون يمكن إذن شيء. ده ولا عن وعصام مرنى. تقاتير أو جوجن وعصام مرنى. الحمد لله تقاتير توانا ولا كاني. ده ودنا وانا ولا كاني. نرجع كاس نافذ دس وأكون مهسنتا. إلهي نوح كرديني نا إلهي أوجد دقه. مركا مجال دني dhif fara badan bay soo martay alxamdulillaah hadda waa fiicanta marka ilaahi baa mahadle ilaahi wax la kaba uu noo soo celiyay marka waxay noo keentay oo ama raashiine ama wixii ama deeq ama booqashe waa ku mahadsanta marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu intaasaan ku soo gaadhay mine is not much I first of all wanna recognize the presence of our MP here and the all security agencies and all other departments. Ours is not politics mostly. I just want to thank the MP for coming to the aid of the hospitals here to provide us with some assistance from partners and
As you know, Ijara has 10 facilities, 6 dispensaries, 3 health centers, and 1 sub-county hospital. So we are going to see how we can distribute these supplies to among these facilities. I'm Mahmoud Haj Umar. Qoda ijaara degan ayaan hay maxaan ilaahay baa mahad askale maxaan mahad weyn aan ayaan u cilinaya han rabo safiic abdul noor iyo hay'ada mata oo maanta daawadan nooc kasta wale wixin u baahneen ba wixin u baahneen han rabo safiic maxaad mooda in ay ku jirta qalbigaayn ilaa wax alla wixin u baahneen ayaa ino keentay dhulkan hadda maxaan hadda aan ka dhumihayna jilba wax loo jilba ha jilbihi ay ahaayeen daawadoodi way noo keentay waa kan anaga had maxan ha maxan ku tukanay keetiyan ku tukana waa kan waxaan noola keenay alabadii aan noola keenay hasateen alabadii duqeyda hadda la keenay wax kasta waa la keenay ilaahay baa mahadle maxaan hadda mahad aan u cilinaya han rabo safiya oo alabta noo keentay iyo hay'ad dal dhaho mata ayaan mahad u cilinaya insha Allah hadda container waa arkaysiin waxa noo buuxo haddana maxaan rajaynaynaa waxa dambe hadda inoo la keeno anaga reer jaar hadii nahay waa in alaabta noo la keeno waa inaan si fiican ayaan u asturanaa oo aan isticmaalnaa ruuxa noo keenna waa arkaysiin tunaseema safiya taano teena santa sana aniga magacayga waxa way sahal macalla abdu xuseen waxaan ahay reer jaar kustantis tuwansi ilaahay mahad subhanahu wa ta'ala mida koowaad asaga abaabulkan iyo waafajintan nasiye ayaan ku mahadinayna tan labaad sida dadweynaha hadda uu arkayo meeshan waxa ka muuqdo alaab ah hatan gaaris aanan oolin way hatan Nairobi aan oolin iska ma iimaanin juhudi ya bunge weyti waa ijaara ayaa ku imaatay marka ilaaha mahadle subhanahu wa ta'ala anaga hadaan odayaashino waxaan u arkaa muxuu aha anaga odayaasha dantayna tan hooyooyinka iyo tan caruurtaba safiya inay u taaganto ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay ahaato iidana mid siday niyada ku haaso gaarto had iyo jeer soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii tolkiis u duceeyo xirsi looma gooyo waan u duceynay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo si alla sida iidan niyada ku haaso inuu u yeelo caafimaad iyo cabsi la'aan ay xilkad ku gudatona ilaahay siiyo alaabtan waxaan codsanayaa MOH-ka ayaa gacanta noogu haya in sidii loogu talagalay loo isticmaali doono hadda meesha waxaa nagala tusay waxyaalo tusaale ah waa kan gaariga ugu buuxa waxaan ku jirin male alaabta hadda noola keenay inta badan casri wey waa alaab hadda cusub alaabtii laga Minnesota laga isticmaalay ayaa noola keenay ilaaha mahadle hay'ad maxay ahayd mata iyo Safiya Foundation oo isku xirteen ayaa noo keeneen waa ku mahadinaynaa ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajaynayaa inuu daawo nooga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abdullaahi duubli xasan ali yiraaha maxaan ku mahadinaynaa allah iyo mujiimboodii noo keentay alaabtan casriga marka ilaaha mahadle iyadana tii liibaanay allah ka dhigo annakana tii isticmaaleen allah naga dhigo marka alxamdulillaah aad iyo aad aan u faraxsanahay reer ijaara hadaan nahay maxaa alaabta casriga hadda Nairobi laga helayna noola keenay marka maama Safiya allah ku liibaano si sanna allah kugu gudbiyo marka lana allah noo sii geliyo waa sida asalaamu calaykum waraxmatullaahi ala nabiyyi sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'd walaalayaal reer ijaara anigu waxaan ka imaaday hirkoota masalaani ege ruudin sheegno xalay markii la dhahay containerkii halkii alaabta waday uu mooday waxaan u maleeynaa waa naga diisatay diin aan akhrisanay hadda inta ka tagno reer ijaara walaalayaal dhageysta bini aadanaana dad muslimaana dad walaalana isbitaalka lay cid xagga dowlad nooga imaade countiga nooga imaade waxa ka weyn kan idinka sameeyseen isbitaalka ma leh
masbataalka dhaqaale ku baahan yahay oo kan dadweynaha dadkaas wax ka qabtaan markaan ka baxo taas maadaama ay Soomaali waxay tiri masaar waxay guuso dabadeed aan laga daa vitamin iyo mineral waxay masaar waxay guuso dabadeed aan laga daa hadaabad ku shaqeysan in masaar iska dhigto gudma galay ku ridi geed ma iska gooyay ilaa waxaan arintaa waxaan ola jeedaa wallahi oo dadkii sidan oo kale loo doortay aan waxba ka ogeyn oo maama safiya ka soo qayb gashay tii dabeesha ijaara ah u weyn ama salaani dhuufaanki waxaa ku xigay daacuunka saddex uwa weynaan ka soo qaadana karoonaagii ugu bilowday qofkii koowaad ee north eastern dadkiis ugu horreeyaan ahayd waxaa ka daray daawadii adduunka laga lacay maraykan iyo ingiriis iyo falastiin oo jirta oo dhan inay maanta ijaara gudaheed ay taalo waxaan leeyahay walaalay ilaahay ha kuu dadaalo sidaad noogu dadaashe ilaahay ha kugu dadaalo sidaad noogu dadaashe aanoo afka ijaara ku hadlayne maama safiya teena insha allah insha allah dareenkayga aad baan u faraxsanahay subaxan aad weliba waxaan aad u hadli doonaa markii masalaani iskugu imaano daawada masalaani la geynaay ummadda sharafta badan oo maanta halka isku imaatay asalaamu calaykum salaanta markaan ka baxo horta waxaan rabaa fursadan qaaliga inaan qaato oo ilaahay casiiska horta ku mahadceliyo wax kastaba waxay ku suurta gashaa ilaahay markuu ka raalli noqdo marka raalliga ilaahay wuu nooga raalli ahaaday maanta inaan meeshan ku kulanno isbitaalkan ijaara aan ku kulanno marka ma hadda ka baxo waxaan rabaa inaan gidigin inuu ku mahadceliyo fursadiina qaaliga soo hurteen inaa imaataan oo u shaahid ka noqotaan arrinta maanta aan u soconno taas aad baa inuu ku mahadcelinaya ma hadda kale waxaan u celinayaa dadka dowladda ka socdaan dadka dowladda ka socdaan oo dhan aad baa inuu ku mahadcelinayaa oo ka imaadeen ilamaa masalaani ka imaadeen dhakhtarka oo spd-ga dc-ga cabaas oo countiga matelo intiinan oo dhan waa inuu ku mahadcelinayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin marka ma haddaa ka baxo waxaan rabaa haddana inaan maaragtaa wax yar ini ka soo jeediyo arrintaas containerga gadaasheena yaallo waxaa aan aasaasay foundation madax bannaan foundationka madax bannaan waxaa la dhahaa safiya foundation safiya foundation waxaa laga hagaajiyey xafiiskiisa madaxtooyada ah wuxuu ku yaalaa ameriku ku yaalaa minnesota buu ku yaalaa minnesota ku yaalaa xafiiskaas waxaa joogaan oo boardki safiya foundation minnesota ay degan yihiin chairman waxaa u ah nin simon la dhaho baa chairman u ah oo xooggiisa iyo fikraddiisao dhan saaray in ilaabtan uu soo noo soo diro nin ceo-ga waxa u ah ceo-ga waxa u ah nin la dhaho dr chris la dhaho dr chris xoogga wuxuu saarayaa caafimaadka iyo maaragtaa bulshada xanaanadeeda buu asagan xoogga saaraya wuxuu ku jiraa dadka maaragtaa aad iyo aad waqtigiisao dhan u huray waa diiday hata mushaar inuu qaato wuxuu yidhi waqtigaygan hurayaa inaan reer ijaara u shaqeeyo dr chris baa la dhahaa boardka markaa waxay ku yihiin afar qofay ku yihiin iyo anoo patron u ah simon oo jermanka dr chris cabdi faarax professor cabdi faarax oo ijaara ku dhashay iyo wiil maxamed amiin la dhaho oo reer ethoopia ah intaasaa boardka safiya foundation ku jiraan marka ayakana waxaan rabaa anoo ku hadlay afka ijaara inaa aada ugu mahadceliyo inaa ilaabtana soo gaartayna aan u sheegno marka aniga waxaan ku maqnaa xaggaa december iyo january intii marka la xiri doono corona daraaddeed loo xiri doono baan soo noqday intaa waxaan isku habeynaynay xafiiskii boardkii iyo nidaamkeedaan isku hagaajinaynay wuu noo kacay xafiiskii waa hagaajisanay boardkii waa hagaajisanay waa hay-ad foundation madax bannaan oo shaqaynayso
halkan Kenya registration keedu waa laga bilaabay magaci waa la approve gareey waana loo ogolaaday in aan magaci isticmaalno oo wax ku keensan karno certificate-ki baa naga dhiman certificate-kana waa heli doona marka wixii muhiimka ahaa on u hagaajinay foundation-ka waxa kamid ah in maaragta baahida leenahay hadaan nahay reer ijaara in aan uga bixi karno aan helno gaari aan wadano on baahideena marba wax uga doonan karno marka baahidi hadda dhacday waxay noqotay inuu cudur adduunka ka dilacay dhaqtarkaana inay sheegay adduunko dhan in adduunka isku maalin ilaahay qurdadiis in afka la wad xirto ay noqotay in distance social distance qomeel kasta la joogayaan adduunka soo in ku sheega cudurka miina maqlinin af ingiriis buu ku hadlay wuxuu yiraahdaa cudurkan waa cudur jiro oo la ogsoon yahay aniga garan inta qof mise saaxiib aan ahayn mise aan aqaane macrifo u lahaa oo maanta naga hooseeyaan marka cudurku waa cudur jira inkasta qof walba taariikhdiisa waxba loogu dareynin laakiin taxadar un baa had muhiim ah taxadarka muxuu noqday hata waagii maaragtaa xanuunku markuu dilaco waagii rasuulka sallallahu calayhi wasallam markuu dacuun mise wax dilaco kala fogaada la dhihi jiray hala istakoora la dhihi jiray sheekh adaa taqaana soo saamaheen marka arrimahii waa arrimo weligeed lagu soo dhaqan jiray waxaada anaka haddaan nahay muslimiin nagu cusubmaha waa waxaan ogsoonnahay marka tafadal sidii la inii sheegay markay saas dhacday waan fariisanay waxaan dhahnay maxaa ugu darano maanta ijaara loo heli karaa dawo inaan u helno ijaara aan cuntana u helno baa muhiimka ahaa inaan u helno qalabkii isbitaalka lagu isticmaali lahaa marka waxay noo soo direen containergan hadda yaallo oon soo bixinay iyo container kale containergan hadda gadaasheeda yaallo waan furaynaa waxaa ku jira dawo iyo cuntaa ku jiraan dawadaasayto oo lagu talagalay inaa isbitaalada suu sheegay dhakhtarka ayaka ila eegayaan ninka pharmacy-ga jooga asagaa aqaanaa dawada ani ma aqaani wakaas dhakhtari waka dhakhtari asagaa maaragtaa ninka ku shuqula dawada si loo bixiyo panadolka hadda laba xaba cuni asagaa aqaanaa si loo sameyni asagaa dawo dhanna aqaanaa ani ma aqaani asagaa noo hagaajini markaan soo dejisano wixii habkii iyo dawadii nidaamkeedii wax kasta asagaa kala arki markuu kala arko baan u fadhiisanaynaa sidaan u kala qaybin laheen dawadaasayto xaggee baan u qaybinaynaa meesha u badan waxay ila tahay meesha u badan oo isbitaalka noogu weyn waa Masalani marka Masalani baa qaybta libaxa qaadan doonta wixii kalena sidii loo kala yahay oo isbitaalka inta dad uu gaaro iyo bulshada uu gaaro baa un kala qaybin doona hadduu ilaahay yiraahdo marka maanta waan dejisanaynaa ilaabtaan dejisanaynaa containergaas dadkii soo keeneen America shipkii ka keenay markibka ka keenay baa iska leh marka waa laazim in berrito uu xaroto marka waxaas u furaynaa degdeg inaan u celino aan u rabno sifa kii kale markuu saa usoo galo ay nooga reebanin kii sariraha nagu jireen oo qalabka nagu jireen wax kasta nagu jireen marka aniga maanta waxaan in leeyahay qalabkanayto waa qalab aan rabo in la isticmaalo si fiicanna loo isticmaalo dhakhtari waa inaanu nidaam fiicana hagaajisano oon inventory hagaajisano sifa maaragta adigana u supervise garaysid meel kasta in qalabkii loogu talagalay dadweynaha inay ku isticmaalaan marka dadweynahana waxaa inii sheegaya hadda halkanayto waxaa tiraadeen daanyeer baa sheegteen waajib baa naga wada saaran sidii aan daanyeerkaas anaka facility-geena aan uga reebanayno hata haddii la hagaajiyo berri la imaado waxaanoo dhan la hagaajiyo xil baa naga saaran waayo anaka iska leh siduu OSPD-ga sheegay u yiraahda ammaanka qof walba buu xil saaran yahay iskuul hadduu noqdo hadduu dhakhtar isbitaal noqoto wax kastay noqoto anakoo dhan bulshada xil baa naga wada saaran inaan eegno nidaamkiisa inuu noo fiican yahay waayo hadduu maanta inta la hagaajiyo berrina naga xumaado waxay noqoni maalin kasta inaan dad un u yeerano kor uga yeelano oo anaka waajib naga saarneen marka anakana waajib buu naga saaran yahay inaan wixii naloo hagaajiyo inaan dhowrano oo ilaashano oo eegano nidaamkiisa marka ani aad baa haddana inuu ku mahadcelin.